tolo maxaa helay, tolo maxaa ku dhacay, tolo maxay saas dhan ugu murugsanay. Oh yeah, wallahi billahi bar allow khair ka dhig. Xali wallahi ma garanayo, laakiin waa qalad inaan banaanku sii daaymayo. Waana xalxal degdega waa inaan helaa. Maxamuudan qaraaca bare. Hello Maxamuud, xageed joogtaa xabiibi? Hey, bal sida ugu dhaqsaha badan la iigu kaalay war baa jiree. Hey, soo carar weya. Bal telefoonkeeda aan wacay. Bismillaahi raxmaan raxiim, lilaahu khayr ka dhig. Tolo ke qabatay. Telefoonkii tolo ma dhacay, maxaa ku dhacay tolo? Sorry, the mobile phone you have. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tolo maxaa ku dhacay maanta? Uga xawligiisa umurigiisa ma arkine. waxay bro arrinta degdeg aad ugu yartay. Waan soo caro daalka orodka iyo xigaa. War waxaan kuli maanta madaxaasas ayaan xanuunayay intiila inaan waati aan kuu sheegay inaynay la joogtaday. Inantii waxaa dhacday inay waxaan ku uriday program inaan iskaga furnaado inana inaan soo kala tegeen bay ahayd oo inankii qabi ka timid kasoo duday. Marka maalin baan isbaranay, markaan isbaranay kadib baa waxaa dhacday inanti inaan adudad walaalaa noqono gurigii ku noolo kuli waan kuu sheegay dadiga waa kulahayna bay la joogtay. Marka wiil baa maalin dhowtan oo yimidin iyo adoo inantii shaqaan siiyey nafis bay ku jirtay, habi bay ku jirtay, marxaladii horeed oo soo dhaantay qof caadiya noqotay de. Ay maalinta wiil baa noo yimi, horta wiilkaasaa markasta xugu keena waxaan baa dhacay ninkaayga kan sameeyey, ninkaayga kan sameeyey, dadkana waa lama dhageysta de. Waxaan kuri sheekada waxay socoto maalinta xafiiska noogu yimaan oo xafiiska kusoo maro suuqa intantigaala. Marka wiilkii baad noo yimiday, wiilkii waa iriday maxaa la dhahday de gabadhii hadallada u sheegay aanu ma sii fiirsanayni. Wuxuu ordanaya gabadhii inantan markaa ila joogto inaan ubax la dhaho weeyaan, ma fahmin? Inanta waxa la yiraahdaa? Ubax baa la yiraahdaa. Haye. Wiilka waxa dhacday inuu sameeyo adigu uu yiraahdo walaal ninkii uu guursanayaa saaxiibkaa buu kuuri. War maad hubtaa baan kuuri niyo saaxiibka ma saaxiibka waa timsan ninkan dushaad ka taqaana. May dusha kama aqaanee waa saaxiib isku dhowbaana oo ninkii uu meersanay kaalaydin soo tusay. Kowde. Hadoo midisan. Inanta inaan ka qabo magaciin. Wallahi inanta inaan ka qabo magaciisa ma garanayade. Laakiin iyada ila joogto ubax baa la yiraahdaa. Kowde. Marka waxay sheekada saas haataba wixii lagu wada waxaan soo tusayaa ninkii imi ku aroosayaaba gabadha kan banaanka la taagan kaalay soo tusay de feeg bay noqotay inay yaro meel taagan halka nin inaag ma taagnaan sheeka aan fahmi waayo horta anu ka wallahi waan yaabanahay inantina program buu ku rogay murugo imi ka balantay halkaan u doona meel allaala iyo meel aan u doona shantadii qaadatay meel allaala iyo meel aan u raad raaca ma gaba mid baan ku sheegaya wax badan baa ii baxay wax badan ma fahmi sheekadaasna waxaan ku yiri in badan baa wax iiga baxeen arrinkana aan dhamaynaya adigu bas ka warwar la waana arrin dhamaynaya muxuu yahay caawi caawi aan arrin kala dhamaynaya muxuu yahay maxaa yahay ninkan guriga ku jooga waxay ninkan guriga ku jooga waxay yaa baa dadan ku hadlaya ninkan muxuu ah naa ninkan adigu guriga ku jooga waxay maxaa yahay waa inaad tigay waa inaad erkay inaad erkay ha wardaag baanahay ha maxaa hadda iska dhaxyacsan tahay calaf nagu sheeg ma maray dafirsa maana dafirsa de inaabtiga ma maana inaabtiga habari rudaagi caadi waxay ugu sheegay ninkan aad guriga ku haystaa muxuu ahaa bas oo dhamaaday wax iska iman doona waan salaamayaa niyo ninkan waa ninkaygi soomaaha wal iska iman doona waxaan maxaa sameysa yaa
Okay. What are we going to do? أنا يا رب الدنيا ما ورور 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 ور